قرح بعد عين انت سوقفه لبسنا او سليديسنا او برفون صوبر صدي او قسل هيو فرح صنع او نحل احيا لكين يا مالي والله قل اقوى عكسي سيبا لهلا ماذا قعنتي سيبا لقر ماذا وحا لقر تعاديا او كويا لما تقاتلكي سميال كميدا ماذا قاريك كرسي سيبا لقر تارقدي بالقر تاسا اللقوة يا عديك فاتري بها يا مالي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب دقيمي يقدرين تموضان أد باندين سلام يا ملك صدفاء عالم كاد كجوكتان سنوى صاحب يال إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون مصيبة فاش حمد إي حبيني مدي حلايات كدعدي مقالة مقدشو قار أحان ليدا هوتيل بيتش كدب دالير دي سوماليات وإدارين حلين ayagu waliba qalbiga ka ilmeynaya intaysan dhacdaasi foosh xun musiibadii aad ku xumeed isan ka dhicin liida dhalinyarada Soomaaliyeed qurxas ayaa ka muuqatay oo wixii ahayn ku halkaasii waqtiga ku wada qaadanaya kaftamaya sheekaysanaya laakiin markii qurxdii sidaan ay isku bedeshay oo waxa la kala garan waayay dadkii iyo dhulkii halkaan waxa kaaga muuqdo waa Bashiir iya raaxo oo kamid aha dadkii ee musiibada ku qabsatay halka la yiraahdo Liido raaxo iyo carruurteeda in muddo ah ay ka maqnaayeen Bashiir laakiin maalin ka hor ayay soo gaartay magaalada Muqdisho habeenimada ee dhacdada dhicisay ee xalay ahaydna waxay rabeen inay waqti qurux badan oo xasuus leh ay ku soo qaataan hotelka iyo halka la yiraahdo Liido ayagu aad u faraxsan ayay gurigoodii ka baxeen laakiin nasiib darro waxaa dib u soo laabtay kaliya Bashiir Allah u naxariistay raxmo waxay qayb ka noqotay dadkii halkaas ku nafwaayay Bashiir dhaawac ayaa soo gaaray oo waxaa lagu dabiibayaa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho dhalinyarada Soomaaliyeed ee guud ahaan dalka joogtayna qalbigooda waxay ka saareen guud ahaan dalka inay ku sii nagaadaan taana waxay doorbidayaan bedelkeeda in dalka ay ka tahriibaan mid walba oo maanta dalka gudihiisa joogana wuxuu iska soo duubay muuqaal oo dareen hadlayo waliba qalbiga oo ka ilmeynayo halkan waxa kaloo kaaga muuqato waa mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo goob joog u ahayd halka dhacdada ka dhacday waxay sheegtay ayada oo la fadhiiso gabdha walaalaheed iyo asxaabteeda farxadun iyo reerreentoodu ma tahay mid siyaada ah in mar kaliya ay soo toostay waliba ay soo kacday ayada oo gacani ka jaban faraha qayba ka mid ahna hilibka ay ka kacsan yihiin kadib waxay aragtay walaasheed ayada la dhalatay oo naftu deysay qayba ka mid jirkeedana ay go'go'een inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un waxaa ku saabsan muuqaaladaasi dhalinyaradii oo dareen hadlaya ayaan idin hayaa intaas ugu gudagelin hadii taa boqoshadaad igu horeysay waxaan si xushmad ku dhaanta kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan channelka subscribe noo saartaan sidoo kale aad muuqaalka noo la gareysaan share tan aad nagu dartaan si muuqaalkeena u gaaro saaxiib badan una soo duciisan dhalinyarada halkaas ku nafuuday inuu Ilaahay u naxariisto qabrigooda inuu Ilaahay u waasiciyo kitaabkoodana midigta Ilaahay u ka siiyo intii ku dhaawacantayna inuu Ilaahay u boqodayo waa kuwan dhalinyaradii oo dareen hadlaya guud ahaan kuwa dalka gudihiisa joogay iyo kuwa dalka dibadiisa joogaba ayagu ka kooban ayaan jecelahay marka hore inaan isla daawano maxamed dhalinyaradii dhaawac ku soo noqotay qarax ee xaawqad xidhay waxa way ku soo dhaawacday isbitaaladii waxay leeyihiin lacag shubis leh jidda weeyo waa mashruuc caadi wallahi al-aziz mashruuc iswato caadi ya
halkan rag baa qarxay fasaxayo oo inuu gudaha gala ka shaqeynaya fiiriya rag baa isqarxay oo ayuu mashruucii wax ka wato waxa uu qarxay geysanay fiiriya markii lagu soo dhamaadana rag baa dhalintii meel u fasbido dawadii iyo wixii ayagu meel u fadhiya famsa mashruuc shana rawa dhalinta Soomaaliyeed in lagu xasuuqo weeye kamana gambanayna afkana markii la xinayno waa mashruuc la rabo dhalinyarada Soomaaliyeed in lagu xasuuqo wallahi billahi tallaahi bis wax kala ahayn maanta isbitaalka ayadoo saa loo baabay dhalinyarada dhahay lacag ha loo shubo hadii kale qofkiina daweyn bay ka waran ninka magaalada Jibouti laga mari karo maayo annagu iyo aad u socono lugeynana amari la oo baar shaati kulu aan ku haya seen loo kaga dhaadhicin kara marka waxaas baa waxay mareen dhul iyo bad labadaba seen loo kaga dhaadhicin kara ni way sii deynaya oo qarxiba fasaxaya ni waa kii isqarxinaya oo qarxiba waxa weeye geysanaya nina waa kii isbitaalka ku fadhiyay saddexdaas boqodayaal baa iskala ganacsiida dhalinyaro malaha ugu wax baaba ayaa u ah dhalinyaro waa war meesha dawladdu joogto waa la ogyahay maa la aado maxaan la ka rabaa anaga ma liidaa dawladdu joogtaa yaa mid kale liidaha gaar loo soo maraya oradeer waa idin fahanay dhalinyaro haddana anaga idin imaanayno laamiga soo istaagayna xasuuqa mashruuc nu maalin kasta allah uu naxariisto iyo in ilaahay uu raajico kuma jiri karne aniga dhowr su'aalaha layga jawaabo dhalinyarada Soomaaliyeed aad iga jawaabtaan isbuucii la soo dhaafay taliyaha sirdoonka Itoobiya wuxuu ka qabanayay Soomaaliya iyo xalane aad iga jawaabtaa maxay tahay warqadan hadda arkay in soo dhigayo ayuu anku soo direen ay lahaayeen meelaha iyo meelaha la iska jiro dadka Soomaaliyeedo iyo shaqaalaha ayuu anka gaar ahaan oo hadigina airportka xeebta liido iyo meelaha la isku yimaado waxaa iyo ku soo diray digniinta waxaad kaloo iga jawaabtaa maxay tahay taliyaha sirdoonka Nairobi ka qabanay arooskii Nairobi ah ee uu ka doonay uu ka qabanay hal ii sheegay taliyaha sirdoonka sabab uu taliyaha sirdoonka igu ahaadaa ninkii qalbi dhagax dhiibay taasi iga jawaabtaa waxaad kaloo iga jawaabtaa wasiirka Gaashaandhigu suu igu noqdaa uu keenay TikTok ila isticmaalaa aan bankroon iyo shaqo ciidantoona aan lahayn waxaad iga jawaabtaa Mukhtar Robo sida uu wasiirka diinta oo qof lagu noqdaa oo ahaa ku xigeenkii ina gudani waxaad kaloo iga jawaabtaa Seeba afhayeenkii iyo shabaab wasiirka diinta oo qofta shirki shariicda culimada qabanayay oo maantana wasiirka diinta oo qofta igu yahay aniga ii sheegaya waxaan aqaldan waxaan saxsan oo Mukhtar Robo waxaa iga jawaabtaa aqliga keenaya ciidamada elitary lagu soo toobaray ee loogu talagalay inay Itoobiya inay baabiiyaan al-shabaab sababta loo kala diray iga jawaab waxaa iga jawaabtaa qof kasta oo gorgor iyo haran cad iyo ciidamadii aan elitary lagu soo toobarayba active ahaa ee Allah lahaa waxaan ciidamadu dhig cusub ku shubaya sababta assassination iyo aqliga lagu dilo isha aan yar badan oo Soomaali ah waxay raadeen ha Itoobiyaanka laga rabo loo saaray waxa loo saaray Itoobiyaanka iyo urmadan banaanka dadka looga saaray oo waxan oo kale waa muqaaladan oo kale waxa la iska ka dhigay qof Soomaali ah Hargeysa jooga dadka Hargeysa jooga oo waxa la wada lagu macsiinaya si iska dhigay in Itoobiyaan isagu u yahay anigu waan daalnay in aan la raajin san u lahayn qarxi soo baan taagnaa dadkaasna dad taagnaa naxariistii iyo wixii la dhigi jiray in qofka bini'aadamka laga naxo markuu dhinto waruu inaga guurtay gacidii ku sii hartay oo inaa raajicinno oo naxariistada sii wato wadan maasintii taagan abuu aanu meeshaan u taagan walaalihii ay la socdeen aanu gabar ay la joogtay marka aanu haadalay arkabo waxaa ka wareelanow markii meeshii istaagay aanu haadi markaas waa mid daboolnay waa soo kacay waxa arkay walaashii geeskii taalo oo mid ay oo yirkay ku gudsay markaas aan in leebkii istaagsanaa halaha kala dhanway wadan dhidhin tempo waxaan muuxsanahay dhimu ku jirin markii dambo waa soo baxay askarta meesha dufeesi ku jireen waa tartiib ah soo baxay meesha kala soo baxay askarta kala u tagay wiil ay soo waday intuu ay keenay laakiin waa su'aan kara marka imaanay dhaawac waa ahaa laakiin dhaawacii ma dareensaneen axtinta ay la weynayn
waxay gaareen gacanta oo iga jabtay iyo faraha iriska oo hilibku xirfanay la leey. Mugta faraha leey waaye laakiin igama go'in hilibka yar leey farki gaari. Isha ma firmaan way iga barartay oo jugta igala barartay. Hal gabar ku dhimatay kuwa kale too way iga fogaayeen oo way iga tageen labadeena isla joogay. لكن أنا هوتيل كحيقة لكن إيه ذا كل يومته ماشي والبو حتى ده كو عبينا يندن ده وضيال حالكا لغم سوكو بكر قود أهان قليل رضا صوماليات إيه درين حد لأي وليبا قلبيكا كإلمين أي آن أي أتربط ناين لكن إنتي أود دينا أه أيا إنتانا قود أهان إنتي حالكا سكو ديومتي إلهي وحانكا قبرينا إنو أنا حارستو قبر قودو إلهي واسعيو كتاب كودا كعنت مديك انو الهي كسيو اهل قرابو اصحاب عرور انتي اي كتاقين سامير اي ايمان بوحا او كسيو واتكو ما هستنتي داوشد مقال كان عدي ساتا بوقشد ادقو هريسي وحان سيحش مديكو دهان تكاقا عصنا مركلا اي مرحيقين ادو سوا بيرتان چرارك سبسكرايب نو سارتان سيدو قلا ادو مقال كان نولا اقريسان شيرتان ادو قدرتان قيبتكو منتقل ادو دعيسان قود دهان انتي هالكاسي كونا فويدي انتي كودا وعنتين انو الهي بوغ دايو آمين مقال كان مثل ميدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبت قليل.